heedhaha garaadadan sool ka soo hanjabayo helitaankii nabad iyo heshiiskeenii koowaad hirgal iyo ilaahay inala qabay hareerto hal yaro inoo dhiman haddaan laga hortagin oo hawshan maanta lagu darin halisteed weyn tahay telefarakaha tahay hadhaymaysu sheegna halkay ka bilaabantay iyo hubaasha lagu wada garaadadan hambaabire sool ka soo hanjabayo hiil harti iyo habeen baaso Hilbihiini Cadow Cunay hoognay ciidima gaadhino haddana lama sugaayo habaar dabada weeyaan way idinka hoostayo hooyo saxan mayso hurdi maayo ubad ku yaa Hubka dhiga dadweyne u haya dhaa dadweyne heedhaha garaadadan sool ka soo hanjabayo waxaan la hilmaamahayn had iyo goor xusuusanahay halgankii loo soo galiyo helitaankii maadhin habeenkii Soomaaliland hawada dib u soo gashiyo haddayna 8da iyo u heesay 10ka May hal weeyaan bacaan ku maal hungaran qaranka ma rabo taariikhda halaabaysa horey noo soo marto halkay ka bilaabantay iyo hubaasha lagu wada garaadadan hambaabire sool ka soo hanjabayo hiil harti iyo habeen baaso Hilbihiini Cadow Cunay hoognay ciidima gaadhino haddana lama sugaayo habaar dabada weeyaan way idinka hoostayo had iyo raggeenni ha raawasiise inta wiil ha sheegto halka ugu sareysiyo dalka inuu hoggaansaa uba hawl yaraayeen halkaad hiil ku siin lahayd haysaan xiniyihi hoos u celisay baa badan hawdka jooga baa badan garaadadan hambaabire sool ka soo hanjabayo dadkii hoo u baahnaa iyo horumar gaadhsiin iyo hiilka gobolkaba hadda tabashadoodii hoggaankoodii dhaqankow halku sheegay weeyo hareer baad ka dhaafto haweenkii iyo caruurtii hoygooda nabadda habeenkii seexanayeen hadhkoodii ka saartay heedhaha garaadadan sool ka soo hanjabayo helitaankii nabad iyo heshiiskeenii koowaad hirgal iyo ilaahay inala qabay hareerto hal yaro inoo dhiman haddaan laga hortagin oo hawshan maanta lagu darin halisteed weyn tahay telefarakaha tahay hadhaymaysu sheegna Hubku dowlad mooyo shicibkuma habooniyo suuqo lala hadaafay. Hubku dowlad mooyo shicibkuma habooniyo hawdko lala hadaafay. Haybadii askarigii cadaw naga horjoogan huwana ma fiicne. Hal la iskala aqoonsado qofba hawshii leeyahay. Haddaad haysataan abid haanka isku goysan hooyo saxan mayso hurdi maayo ubad ku yaa. Hubka dhiga dadweyne u haya dhaa dadweyne. Cid ku hiilinaysay hay'ad ku timaada iyo horumar aynu gaadhna hubkaas uu ku xiran yahay hubka dhiga garaadow haya dhaha dadweynu saad 3310 ee dahab 3904